dheersita oo dabada moodaysta oo xaalka muusada midhaamala hadaaroodi waxa weeye maanta waxay ku dhow yihiin inay waxa weeye futadooda ay galaan futa jir inay galaan bay ku dhow yihiin waan aragnaa inay ku wada carreen waxay futada maasuulugreyda godadka caaradan ay ku jiraan waa inaad godadka ka soo saartaan ku hubsada helgaad iyo dil baa lagu hinqaacshaay waahi fatadiisa inaad ugu qadaan wey isagaa hantaata cahaya inuu hadha wey haadkiiyo waraabaha inuu hilka daya wey alla maxay haystaay inuu ku hamiyo wey halka halgankaa laga wado assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu kusoo dhawaada khiyaarta waa captain serious absame c b b presidenti oo halkan idinka soo salaamaya waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladaha waxa weye s s c iyo arrimihii kasoo cusboonaaday s s c oo dagaal xun uu ka socday waxa weeye runtii s s c way guulaysatay dabacyuna way ka guulaysatay marka gabayada waxa weeye hooyaday afkeeda ka xifdi waxaa ka mid a hadda koorba waxaan maqli jiray idoonkii i dooraday inanti weeyaane lama arag isaaq nimuu dhalo aabbaley yahay ifka sheegta akharaa laydina weysiini inankii muqlood inaad tihiin eega gacantooda eega gacantiina marka waan weydiiy hooyaday waxaan ku hay maxaad ka wadaa marka gabaygaa si fiican bay maamaday ugu fasirtay waxay tiri waxaan ka wadaa odaygii xaaji isaaqaa madhalays buu ahaa waa gabaygaa laga wadaa maadaama uu madhalays ahaa nin shaqaalaha uu shaqaynaya oo jareer ayaa jiray oo waxa weeye gabadh uu ku daray ma isagaa dhalay gabadhaha ma walaalkii waa dhalanuma garanayo saasay halkaasay ka yimaadeen ninka caruurtiisa jareerkaana wax lagu magacaabay xaaji isaaq marka dabacyuun waa la karbaashay si fiican baa loo karbaashay guulo waaweyn ayayna waxa weeye soo hoyeen ciidanka s s c guulo waxa weeye wax ku ool ayay soo hoyeen waxaa isu soo dhiibay ood la socotaan talay ku-xigeenkii ciidamada somalilan ayaa isu soo dhiibay salibaan barre geesood talay ku-xigeenkii jamhuuriyadda waxa weeye fashilantay ee isaaq lan ayaa isu soo dhiibay ee ku bishaaraysta halkaana warbaan idinkaga hayaa iyo dharbaaxooyinkii ugu dambeeyey ee waxa weeye isaaq maamulka isaaq lan la gaadhsiiyey ayaan idin hayaa oo aan faahfaahin doonaa waxaa kale oo waxa weeye iyadana qodobada aan idiin haya caawa ka mid a casha sharaf naashnaash khaamkhaam iyo waxa iska daba dhacaya xamar ka socon ma maleyn kartid ee loo samaynaya waxa weeye garaadada s s c waayo garaadadu waxa weeye waa niman nibaaxyaal waa niman halganka waxa weeye iyo halganka ka socda s s c laf dhabarta u a weeye maanta marka sidaa darteed ummaddii soomaaliyeed ee waxa weeye xamar ku nooleyd ee muqdisho ku nooleyd hiil iyo hoba waxa weeye looma kala harin soomaydan maqli jirin danidalow xamar baa col idin la-ah muqdisho cadowgiinaa jooga macadow waa maanta dadka garaadada waxa weeye casharafta qada sharafta ma fahanta la daba taagan macadow baa garaadadu inay ka bixilaa yihiin casharaf iyo qada sharaf 24 saac waxa weeye maamulka shacabka puntland danidalow wuxuu ka dhaadhicinayay muqdisho waa cadowgiina waa cadowga puntland waa cadowga daarood waa cadowga harti macadow harti baa muqdisho maanta kuwa qada sharafta iyo casharafta garaadada waxa weeye la daba taagan ay u kala kicilaa yihiin macadow puntland baa mise macadow puntland baa mise waa xabiib waxa weeye puntland waa xabiib puntland koonfur waa koonfur soomaali waa soomaali waxba yaan laydiin kala sheekaynin waxba yaan laydiin kala sheekaynin maamulki waxa weeye isaaq lanna waxaa gaadhay dharbaaxo waxa weeye aysan ka soo waqsan doonin baa gaadhay dharbaaxo aysan ka soo waqsan doonin ayaa gaadhay isaaq lan dharbaaxadaasi waxa weeye aad baan ugu diirsanay aad baan ugu diirsanay haddii aanna waxa weeye shacabka soomaaliyeed ee waxa weeye midnimada ummadda soomaaliyeed jecel madaxweyne xasan sheekh maxamuudna wuxuu u ballanqaaday garaadadii sidii soo gaadhaysa warar hoos aan ku helayo in waxa weeye saanad ciidan iyo waxa weeye saanad waxa weeye nafeedba raashin iyo waxa weeye saanad ciidanba
وحوي اس اس سين دون وايو مدحوينها وحا واجب كو من نمد الصومالي انو يلالين من نمد الصومالي ادنا هل سيبا لو يلالين كرا وقوي او لك لقوي وقوي اسما سارنا داروت من نمد الصومالي وكحسيني اس اس ما دام وحوي وقوي اي كمتاي واي كمتاي بريتش صومالي لان حبضا كرد عضي مدحوينها ومد الصومالي دفائيدي وطاي او سي فائده او غطاي وحي فائده او غطاي ما دام دولد الفدرال كمانتا وحاوي دولد عيدان كيو جيس كيس خاس كموري لا راس عسير كاتري اي سنة هين او ايتي دولد صو كمانيس او شاري لا انكي وحي فائده او غطاي نمكي لا قوني ما نوشو تاغني سو ماري وانو كقوني ان وحاوي اوف اللي يراهد قوني وحاوي فائده او غجرتا وحوي من دمنص قفك هو جامينه وحوي دولت في دراك الصومالي عدو دونا هذا أو مين هذا الجوجا هذا أما من الحين الصومال نقطة هذا وهاي سببت كلية من دمنص الصومالي نقول عليهم كذا وحبطنا صولي سنة قبل عوض إيه سي سي قبل عوض هي اللي هو أنا لقرب تاجناي من الحين هذا دولت في دراك كان هو كهم بري سنة جاي ما ضحرة سياسيين تا شرفت عليه وحوي الصومالها iyo qada sharafta iyo dhaqaalaha iyo lacagta iyo balanqaadyada uu sameeyay garaadadana waxaan leenahay hambal iyo hambal ayaan leenahay boqol jeer waan idin soo dhaweynaynaa waana ku faraxsanahay marka sidaa darteed anigoo waxa weeye Captain Serious waxa weeye madaxa CBB da beesha absame waxaan halkan ka hambalyeynayaa farxadna uga dirayaa waxa weeye ciidamada darbaaxada gaarsiiyay kuub sare halgaad iyo dilba lagu hinqaacshay waxay fatadiisa inaad ugu qodaaway isaga hantaa tacahay inuu harawey haadkii waraabaha inuu ilka dayaway alla maxay haysay inuu ku hamiyeeyay hog iyo calool xumo inuu meel humburaway alla maxay haysay inuu ku hamiyeeyay maanta iidoor iyo isa alla maxay haysay inuu ku hamiyeeyay هوب يا على الحمير وميل ميلهم بروي هوب بايس تمير مسجودا ما تعرف كايس هل كاكا يا يلا يا هاي قولا وان هم بيجينا إن أي جيد دهور يا دجال كعارين مرونا هذا الله إن شاء الله تعالى قوجع دك عنثا نقول جينا إلا برع أنا وحوي سعنا برع الله ما هاي هاي ساي إني كو إنه كهم يوي يدور وحوي وين جودك لقصو سارة waxaan la yaabanahay qof god galaysay loo la dagaalaa ma masuuliyiye masuuliyada marka waxa way aad rabtay inaad disho ama masax ama masaska halaq halaqa god gala nimankii door maanta inay god noqdeen waad aragtaan oo waxa way naf naftay la baxsanayaan waxaan maqli jiray gundin macaan geed la fuul in naf naf naftu naftu macaana nimankii saa godad bay galeen waa inaad godadka ka soo saartaan waa in godadka aad ka soo saartaan waayo waxa weeye ku dhaad aad gaarsiisan idoor inay ku dhawaaqaan inay Soomaaliya ka mid yihiin oo waxa weeye Soomaaliya gobol ka mid inay yihiin waa inaad gaarsiisan halganka halkaa laga wado guushu way dhowdahay guushu aad bay u dhowdahay waxaan kala rabaa inaan baaq u diro qurbi joogta waxa weeye gaabis ba ya ka jira qurbi joogta waxa weeye Ilaahay wax siiyay ee qurbaha ku nool waxaan leeyahay waxa weeye hantida hala soo diro oo waxa weeye ciidamada moral hala siiyo moral halasiyo walla waxa weeye darwishku nimu warankiisa galay baa waxa weeye god gali waayay waan ku ogaa waxa weeye geesinimada darwishta waana filahay halkan filahayaad ma dhigteen ee halka waxa weeye kaga wada godadka ka soo saara ilaa waxa weeye burcay waxa weeye aad barbarka gelisaan daba ayuunka dhalay waayid midid midid dersito dabada moodaysta oo waxa weeye oo xaarka muusada mid amalaha daarooda baan maqli jiray hadda ka hor baa waxa weeye nin idoora iyo waxa weeye nin daarooda baa kaftamay marka ninkii doorkaani wuxuu abaabasiirta gooyay oo waxa weeye xaarka dadka muusada marka ninkii waxa weeye daarood inuu u gabiyo rabay wuxuu yiri waxa weeye walaalow waan xanuunsanahay baabasiir baa igu taalay waxa weeye inaad iga sancaysaan rabaa ee bari yimow ninkii doon waxa weeye mideer dheer iyo daawab si taa u yimid maalinki dambe marka ninkii daarood halka waxa weeye tix gabay uu ka tiriyay ilaa waa jaalis ku yilaayay dhacdaal iskaga gabyaan waxa weeye qofka
مركو وحوي سرين وكوسا قرايا الله قبيا قبيا سيدا سيدا سحرة مركو وحوي روايير مدية دير سيتا أو دوا دا موضا يستا أو حاكم موسى من ملاح دارود وحوي ما أنت وحي كدوين إنا وحوي فتضوا ضاي قران فتجر إنا قران بكدوين وأنا أرى نعين كوبا عرين وحوي فتل ما يسلو قريدا قدتك عارض لأي كجرا وإنا قدتك كسو سارتان كوب سدى هلقاد يدل بالغوين قعشاي وهي فتدي سينا ذوق قداموي إساقها تتاعة هي إنو هروي هادكي ورابها إنو هيلك ديوي الله محايا هيستاي إنو كوهمي يوي هلقا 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 كالقا وضو شعبك إسي سيوان إذن سلامان هاي وإذن سلامي قولها أد سوه إذن وحوي وان بقادين إياه وكابتن سيريوس مدحوينها سي بي بي ذا بيش عبصامي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.